مدحونها جمهوريه سومالي لان مدن موسى بيح عبدي ايا قصر مدحتويه سومالي لان كو قابلي اردير هير سومالي لان او سو دمهستي جامعده كو يالا دلالكا مرايكانكا يو يوروب كو اسو هره دي وخبرشا اي اوغو ديرين دوغسيغا ابارسو اي جمهوريه سومالي لان markay aqoontooda soo dhameysteen dalkoodii hooyo ku soo guriyay noqday xubno ku hadlay magacyada ardayda jaamacadaha caalamka ka soo aflaxay iyo amran cali xis oo ku hadlaysay magaca gudida maamusha dugsiga abaarso ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sheegay in dhalinyaradu ay diyaar u yihiin inay aqoontooda uga faa'iideeyaan dalkooda iyo guud ahaan qarankooda hablaheenan iyo inamadeenan mudane madaxweyne waxay diyaar u yihiin inay wadankeena ay u shaqeeyaan oo qibis kar duwan kulliga iyo markan xagan ka tagnay safiiraan u ahay oo waxaan maqnayn wadankayga aanu maqnayn inuu Soomaaliya ka duwanahay waan sheegi jirnay in hadii anaga in calan loo taagayo ka Soomaaliland ma aanu ku kala aanu noo taageen inaan dalkii wax ku soo kordhino ayaan soo noqonay tuu caqabado laba caqabadood ayaa magaansa qofkii ardaydi in dhalinyaradu kala weyn la qabtaa ayaa inta badan ku hor imanaya takoobada waxa weeye hadii aad doonaysaa inaad institution jiray la shaqeyso waxa adag inaad magaranaysaa hesho dadkii aad u baahnaayd ee magaranaysaa arrintan waxay heleen labadii nimco afkii kalena way soo barteen halkan iyagu joogan iskuulkaas si fiican baa loogu tababaray critical thinking ka la baray sida waxaan garanayaa iskuulku wada dhagax buu ahaa way xasuusiin arrintu maalintii galeen buur buu ahaa wada dhagax ayaga guray iyaga dariiqada samaystay iyaga dariiq walba markhaataanka markii la sameeyay geedku horeen ayaga beere wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Saciid Suule Maxamed wasiirku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Liiban Yuusuf Cismaan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abukur Maxamed ayaa dhalinyarada dhiri geliyay dhalinyaro Yurub iyo Mareykan tagtay dal ajnabi oo dib u soo noqotay وساو فكري سانو فكري سو لما أنا كان ما تهدل كني دت كني وحكو ترى وحن يدك حوجيني وحوي هل كانوا بوحكو تين هل كان أنا أمشي مره لا يدندر محكرا يدندر واحد ترسل ما يدناهين وقلت اليوم واحد كهشة علم كاستبره هل كان قرومه وحوي أيجا أمد ولا إلهي مركو أبو ودلك هو دايجا هرو مريا لبي رفاد نو أمران لب تاي رفاد كان أنت دماغك فائدة ستة ماذا حوينها إيو أنت كوين ama dad oo madaxweynuhu u yaryahay ayaa Soomaaliland gaarsiiyay maanta halka ay joogto oo 30 sano ka hor 29 sano ka hor u fikiray u shiray u tacbay in Soomaaliland aynu maanta ku faano oo aynu wax ku wada barano oo aynu ku xaragoono 30 sano kadib sidii Soomaaliland u ekaanaysana cidda laga doonayo inay qaabeeyaan u dadaalaan u shaqeeyaan inaan aniga iyo intayga yaray tahay aqoontani meelaha la kusoo shaqeysay nimika wax weeye waa mid international oo caalami ah barnaamij qiimo badan oo madaxweynuhu sameeyay baa jira wada ka shaqo qaran leh anagu waxaan aad iyo aad baahi ugu qabnaa macallimiin shaqo qaran oo wax noo dhigo iskuulada ka dhiga kuwii sanadkii hore shaqeynay wax weyn beeruntii qabteen ardayda iskuulada dawladda dhiganaysay kuwii gaarka ayaga ka sarreeyay imtixaanka marka la eegay sababtuna waxa weeye ardayda jaamacadda ka baxday barnaamij shaqo qaran baa meelaha miyiga aan geynay kadib bay carruurtii miyiga wax bareen ardaydii miyiga ku yimid magaalada markaas barbar dhigay imtixaanka madaxweynaha ku yimid ka sarreey sanadkan u dambeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhalinyaradan ku bogaadiyay dadaalkooda aqooneed ee ay la yimaadeen waxaana madaxweynuhu dhalinyaradan kula dardaarmay inay aqoontooda uga faa'iideeyaan bulshadooda isla markaana ay qayb ka noqdaan hayaanka qaranka lagu horumarinayo waxa la yahay aynu sameyno habkii aanu soo kaashan lahayn sidii loo shaqeynaa aydi kara waxaan idin la qaban karaa idin la qaban lahaa idinna baahida dalku jooga waxaan qaban lahayn marka allah khayra qoladan ee kharajiyada focal point ay liibaan iyo agaasimaha guud ee ihiin wasaaradda waxaan taa idinka jooga allah baa iyo madaxweynaha qofka tirsan marka inta aanu sameyno maanta halkana waa meeshiini waa iman kartaan waa ka tali kartaan warkiin way soo gaaraya iyaga soo maraya aad iyo aad barakba waxaan duqayaa saanu waa shaqeyno I hope inaan waxu talaabo ka qaad karo shaqo qaran qaran ku waa idin tiyaar meelo badan meelo badan bayra badan ba ka jirtaa